xogayaha golaha dhexe xisbiga kulmiya ayaa telefishinka aerial uga waramay halkuu marayo qaadashada kaadhka golaha dhexe iyo weliba shirkaasi mustafa waxdad shaqadan aanu bilownay 10kii bisha ilaa maanta 100kiiba 6dan ayaanu diiwaangelinay golihii dhexe ee xisbigu lahaa 100kiiba 6dan baanu diiwaangelinay inta kalena way soo socotaa bidmillaahi kariim waxaan ku rajo weynahay in weekend ay naga dhamaato ayaan ku rajo weynahay waa mahadsantiin waxaan leenahay golihii dhexe inta harsan degdeg u kaalaya oo isdiiwaangeliya xamse maxamed muuse cawke aerial tv magaalada hargeysa